meeshan wasiir cali muslim karaab in badan baanu ku soo noqonay haddaan rais siinahay marxalado kala duwan baanu ku soo noqonay aniga idin la hadlayaa magacyo kala duwan baan halkan ku soo istaagay laakiin maanta waday soomaaliyeed baan ku taagana waxaan ku ammaanaya intii halkan ka hadashayba anuu hadalka soo koobi doonaa siday isu barbar taageen qadiyada midnimada soomaaliyeed ee ay ugu halgamayaan dadka degan soo hogsanaagay cali intay ku dhibatay allah u naxariisto inta ku dhaawacantayna ilaahay ha u booqadhayo inta dhibka weli u dhabar cadaygaysa ee ku dagaalamaysa ee ku dhiig baxaysana ilaahay culayskaa ka dulqaado khidmadda gaarka ah ee aan rabo inaan ku xuso dadka reer s c waxa weeye waad dadaasheen waad dhibtooteen waa laydinku soo duulay dhiiggiinaa la xalaashaday qudhaa laydinka jaray horumar baa laydin diiday dhulkiina dhiisbiteeriyaa laga dhigay inaan hay-adi tegin inaan adduunkuba arkin waxa laydinku hayo maanta waxaad ka taagantihin gul maanta waxaad ka taagantihiin gul waxaa dhab ah oo run ah oo aan soo noqonayn in aad xaqiijiseen oo meel saarteen midnimada soomaaliya inaan been iyo qof iyo koox ciina kala goyn karay ma aha intaa inay hawshu ku ekaanayso halgan badanoo soomaalinimabaa yaalla maxaynu rabnaa horta dadka reer s c inaynu soomaalida kale waalaheed u sheegna wey waxaynu rabnaa ummad soomaaliyeed oo mid ah oo walaal ah oo aan isdulmiyeyn oo aan isdilayn oo hesha jawi kalgacal iyo isjeclaan ummadnimo oo soomaaliyeed inay hesho intaa wax ka badan reer s c miyay doonayaan macadka barashada qur-aanka kariimka iyo culumta islaamka ee al-azhar ash-shariif wuxuu dadweynaha soomaaliyeed ee deggan kenya gaar ahaan nairobi iyo weliba kuwa dibadda ka soo celinaya carruurtooda uu ugu bishaaraynayaa inay bilaabeen qaadashada arday cusub kuwa oo qur-aanka kariimka iyo culumta islaamka la bari doono macadkan ayaa toos ugu xiran jaamacadda ugu faca weyn islaamka ee al-azhar ash-shariif inta ardaydu ay baranayaan qur-aanka kariimka ah kama habsaami doonaan waxbarashadii maadiga xarunta macadka al-azhar waxay ku taallaa dabaqa afaraad ee masjidka sunna oo ku yaalla waddada kabtan mugaay agagaarka isbitaalka maariya stop ee xaafadda islii waxaan fursadda naga faa'iidaysanayaa inaan u hambalyeeyo qodobadii ka soo baxay qabiilka ama beesha garxajis ee ay ku daadafayeen ama iskaga diideen inay raacaan askartaa dhiiggeenna xalaashaday waa ku mahadsanyihin waana soo dhoweynna waa qabiil soomaaliyeed waxaanu leenahay beelaha kale reeshi isxaana aanu leenahay walaalayaaloo riyadii haddii waa ka baryay idinkuna toos oo go-aano noocaasaa lagagaar darisnimo iyo wanaag baanu idinka rarnaa darisnimo iyo wanaagaanu idinka helno idinma idinkuma duulayna dhiiggaygaa xalaashanina sidaasu kale dhiiggiina ma xalaashanayn waxaan rabnaa danahayaga inaanu ku foofnaad noodaysaan annaguna danihiina waa idiin nabadgelinayna aynu isdhex marno aynu walaalo wada noolahaano laakiin maxaa meesha ka baxay ereygii laynagu jaanjaamay ee laynagu dhibaateeyey ee aynu u curyaanay ee ahaa magac soomaalilan laydhaha ingiriiskaa bixiyaa laygu yihi macno kalena ma waxaan baarsanay dhulka soomaaliyeed keliya waa gaarisa waa soomaalilan jawhar waa soomaalilan kismaayo waa soomaalilan intaasaa uu yidhi intuu xambaartay rabaa inuu dadku qabsado ku adoonsado ma mahadsana oo taariikhda meel fiican ka geli maayaan dadka siyaasiyiinta ee dan laydaa ee qarannimada ku xamaasha danayska ka dhigta oo dhammaan maamul goboleed oo dhana ma jiro maamul goboleed soomaaliyeed oo dadkiisa adeeg dowladnimo siiya yacni nolosha asaasigeeda biyo siiya layr siiya waxbarasho siiya caafimaad siiya ma jirto marka waxaad arkaysaa inay yihiin talooyin lagu xoogsado oo marba ku cod qabsataa ay qaranka ku qoobto waynu ka gudbaynaa soomaalinimadeedna waxaan isleeyahay oo aan ku rajo weyn oo riyo run aan ku arkaa inaynu qaran soomaaliya itaano wanaagsan noqonayno laakiin nagiyo dadaalkeena ay ku xidhan tahay waxaan ugu baaqayaa ummadda soomaaliyeed midnimo ummadda reer s c midnimo hawlka madaalooyinu waa weliba hogadii wixii aan dhaafay waa naftayda shaydaan aad iyo aad baad u mahadsantihiin